magaalada ood weyn ee xarunta gobolka daadmareer ayaa guud ahaanba waxaa maanta hakad galay isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga kadib markii xisbiga mucaaridka watani ay noqotay maalintiisi koowaad uu soo bandhigay ololaha doorashooyinka. Waxaana kumanaan iyo kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaridka watani ee gobolka daadmareer ay maanta awood dhexaadle ku soo bandhigeen magaalada ood weyn ee xarunta gobolka daadmareer. Waxa ay socdaa lugu iyo gaadiidaba ku mareen shidadka waaweyn ee magaalada oodweyne, waxaana maanta magaalada oodweyne ay guud ahaanba la ciirciirtay taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee wadani. waxaana kumanaan shacaba oo taageerayay xisbiga mucaaridka ee wadani markii ay soo dhammaysteen damaashaad iyo dabaaldegi ay ku soo mareen jidadka magaalada ay isugu soo biyashubteen xarunta guud ee xisbiga mucaaridka ee wadani ee magaalada oodweyne, halkaasoo iga khudbadeeyeen mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaridka wadani oo isugu jira kuwa gobolka iyo kuwa heer qaran. Wuxuu maanta diyaar u yahay, wuxuu maanta doonayaa inuu codkiisa siiyo, muruqiisa iyo maalkiisana uu raaciyo xisbiga wadani. maanta soo bandhignay dadku u arkaya somalilandha ma way wada daawanaysaa maantana halkaa waxa farxaddayda iyo dareenkayga waxaan ku muujinayaa in ay taageerayaasha xisbigu gobolka daadmareed ay dhaqaajiyeen isbedelboonka ahaa xisbigii isbedelboonka ahaa weeye innaguna haddaynu nahay gobolka daadmareed isbedeldoonkaynu ka mid nahay maxaa haddaba la bedelayaa waxaa la bedelayaa siyaasad xumad ayaan isbeddel ka doonaynaa war waxaa hadhay inuu inaga layna iibiyo waar ma ka dagaalannaa in inaga layna iibiyo farteenna war ma diidnaa in layna iibiyo garanayaa meelo badan baan la hadlay hargeysaan la hadlay shalay galabaa socodka la bilaabay ciiddii baa dhaqaaqday ciiddii baa dhaqaaqday waxa weeyaa dadku waa watani socodkii shalay galab la bilaabay ilaa iminka dadku way soconayaan allahu akbar waxaanu idinla qaadanaynaa dareenkiina iyo shucuurtiina iyo rabitaankiina iyo halka u socotaa soo wadani maaha anigoo tiifa aqalkii daadmareena waxaanu ku raacay inaanu wadanidi ku hogaamino waxaan leeyahay labaatanka casheynoo hadhay waxaa la boobayaa kaararka bari iyo galbeed baa waxaa lagu doonayaa $100 $100 in la lumiyo kaadharkiina aa ku codayn lahaydeenka deegaanka ka baarlamanka iyo kan madaxtooyadaba madaxweynihii jamhuuriyadda somalilan eyna la dardaarmay ee yidhi somalilan waa madax baa ruuxay waa la dardaarmay 16 wasiir baa ku qasbay inay buudagro guurdarada kulmiyaha suro oo yidhi khayriyada waxaad looga furtaa loona qubaday madaxweyne sidii ay noogu soo baxdaa dadka jamhuuriyadda soomaaliya ee reer muruxo waxaynu ognahay waddanka dibudhac ballaaran baa ku yimi xisbiga kulmiya waxaynu dooranay waddada aynu qabtaan inay caafimaadka wax ka qabtaan inay biyaha wax ka qabtaan inay waxbarashada wax ka qabtaan war kaabayaashii dhaqaalaha waxba laydiin qabta reerood weynow uga mahadnaqayaa maanta wacdaraa dhigtay wacdaro sidaa u soo baxdeen aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin ee u taageerteen xisbiga wadani daadmareed waa meel amran waxaan leeyahay siyaasadda waxaa loo galaa in aayaha ummadda iyo dhallinyarada lagu dhiso waxaa loo galaa in mustaqbalka qaranka wax laga qabto waxaa loo galaa in kuraasi ugu dambayntiina taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee wadani oo bulshada ula baxeen xisbiga rajada shacabka oo iyagu tin iyo cidhib ku gaashaana calanka muuqa dheer ee astaanta waa xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa bannaanbaxa ay maanta soo bandhigeen waxa uu noqonayaa mid gebi ahaanba ka duwanaa bannaanbaxyadii ay samayn jireen taageerayaasha xisbiyadu. Sabaad Cali Axmed, wararka xogta biyaha telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Oodweyne.